السلام عليكم كسودو مقال تخانة وكسبسنا بوغة 48 لو سبباو أفرتن يزديد الشرعية ودا شرعي لحاد أيان مريني شرعي لحاد وحكو ليا كوت attention at all cost وحكستو دعا attention كادو وقعانتكو هاي شرعي غان سينو وقفق سنة هاي لكن سينو وانو خلاف سنة وانكو شرحي دانا شرعي غان وحكو ليا attention كبراسي دا attention كدادك لو سوجيتو إنا دادك كمي دنقوتي بواح نورمالا لكن وحا فايدكو كجرت إنا دادك كاسو عان تهي دادك لغاية غانو مثلا بهدي عاد بسينيس فروتيد بسينيس كايني بسينيسي دا مقالة كمي تهي وعادي لكن waxa ka sii fiican in business kaaga businessyada kale ay ka soo caantahay dadkuna attention far badan ay siinayaan si faa'iido badan aad uga heshid marka waa muhiim in dadka ka soo caantahay sifo khaas adiga lagu yaqaan badanaana dadka qaar kood attention kama jecla dadna way jecel yihiin dad waxa jira attention ka si ay u helaan wax kasta u sameynaya dadba waxay sameynayaan waxyaabo controversial loo yaqaan oo dadka ka xanaajin kara ama dadka khilaafi kara ama wax dadka aad u soo jiidan kara soo bandhigaya si ay attention far badan u helaan waxyaabo far badan waxa jira ay youtuberada ay sameeyaan waa la aragtay mid aswaan haba inaad aragtay youtuberadu way sameeyaan oo ah si ay attention ka markii ay waayaan wax kasto ay sameeyeen attention bay ku heli waayeen dadku way soo fiirin waayeen marka waxay sameeynaan qof caana oo laga yaqaan youtuberka dhexdiisa youtube ka dhexdiisa oo famous ah oo sumcad ku leh sumcadaas ha ficnaato ama ah xumaato bay weerarayaan marka qofkaas la yaqaano attention farabada baa la siinayaa sax marka qofka la weeraro attention-ki qofkii wax weeraray baa isagana attention la siinaya waana badanaa youtuberada way sameeyaan halkana way ku qorantay wax kulaayaa hadii aad attention soo jiidan weydid si fudud trick ama khiyaano fudud waxa weeye inaad qof sumcad already hay leh inaad weerartid si sumcadaas qofka leh sumcadiisa qaar ka mid adiga ay ku soo aado macnaha attention-ka qofkaas qaar ka mid adiga ay ku soo aado attention lagu siiyo laakiin midaas in attention-kaas uu ku waaro ama wax badan kuu joogo way adkaanaysaa waayo dadku waxay kugu soo aadeen keliya inaad qofkaas sumcada la aad weerartay markaas adiga kugu sixirnaanaysaa inaad si haysid dadkaas attention-kooda aad si madadaalisid aad soo jiidatid ama adiga kugu sixirnaanaysaa marka very important way inaad dadka ka soo caantahay aad tahay qof dadka laga yaqaano haddii midna baahda hadhow aad business furatid ama aad company yeelatid si ay kugu fududaato inay dadku attention fara badan company-gaaga ama business-kaaga ay siiyaan midaasna awood badan ku siinaysaa iyo faa'iido fara badan inta san kugu soo koobaya attention ku faa'iido u leeyahay khasaarana u leeyahay laakiin waxa muhiim ah inaad garanaysid markuu attention ku dhibaato ku keenayo aadna iska leexin kartid inta samaynta muuqaalkiisa kugu soo koobaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh